nabad dadkeena daawanayo halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV anigu waxaan ahay Ibrahim Jamuuni kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay caalamka ee Soomaalida akhbaraadka dal iyo dibad maantadan waxa ugu dooroon taliyaha booliska oo bedelay qaar ka mid ah taliyayaasha booliska Muqdisho dowladda Eritrea oo si adag uga jawaabtay dambiyo dagaal oo dhawaan lagu eedeeyay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo xiisad halka maanta ka taagan iyo Ilhaan Cumar oo mooshin cunaqabatayn ah ka gudbisay amiirka Sacuudiga qodobadaasi iyo kuwa kale oo fidsan gorow diyaar garooba markale isku soo noqod wacan maalinimadu waa Sabti taariikhdu ku beegan tahay 27 February sanadka 2022 kuna soo dhawaada akhbaraadkii oo fidsan ugu horeyn aynu ku bilownay dil ka dhacay magaalada Beledweyne kooxaha ubaysan ayaa waxa ay maanta xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ku dileen askari ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya iyadoo goobta ka baxsaday sidoo kalena gacanta ku sii dhigay qorigii uu sitay goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in askariga xilliga la dilay uu ku sugnaa suuqa xoolaha ee xaafadda Howlwadaag isla markaasina kooxihii ka dambeeyay dilka ay goobta isaga baxsadeen askariga la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Macalin Cismaan Cabdilkariin waxa uu ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya waxaana meydkiisa goobta lagu dilay ka qaaday ciidamada ka tirsan dowladda sidoo kale dilka kadib waxa goobta gaaray ciidamada ka tirsan militariga iyo booliska Hirshabelle oo baaritaano kala duwan ka sameeyay xaafadda Howlwadaag magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan baaritaanadaas ayaa gabi ahaanba wax dad ahana lagu soo qabqaban magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maalmihii la soo dhaafay amnigeeda waxa uu ahaa mid si xumaanayay waxaana siyaabo kala duwan loogu dilay gudoomiyaal xaafadeed askar iyo dad kale dhinaca kale dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee xiisad halka ka taagan dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan una dhaxeeya laba maleeshiya beeled ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Gariglonyo oo 15 kiiloomitir u jira deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud labada maleeshiya beeled ayaa waxa la sheegay inay isku hayaan dhul deegaankaasi ku yaala waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inuu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay oo dhaawac iyo dhimasho leh wararka ayaa waxa inta ku darayaan in kastoo uu muddo kooban dagaal ku socday wali dagaalka deegaanka Gariglonyo ayaa laga dareemayaa xiisad u dhaxaysa maadaama ay wali soo fadhiyaan labada maleeshiya beeled mas'uuliyiinta maamulka Galmudug ayaanan wali wax jawaab ah ka bixin dagaalka maanta ka dhacay deegaankaasi Gariglonyo ee ka tirsan gobolka Galgaduud waxaana uu ku soo beegmaya dagaalka xilli lagu guda jiro sidii loo dhameyn lahaa dagaaladii salka ku hayay beeleedyada ee ka dhacay deegaanka xanan buure ee u dhaxeeya labada maleeshiya beeleed dhanka kale taliyaha ciidamada booliska oo bedelay qaar ka mid ah taliyayaasha booliska magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Dijaar ayaa xilki ka qaaday taliyihii qaybta Waliyow Cadde ee booliska Soomaaliya Bashiir Cabdi Siyaad taliyaha qaybta Waliyow Cadde ayaa xilka looga qaaday awaamirtii iskuulka hoyga Xamar ee shalay aroornimadii hore ay burburiyeen qaybo ka mid ah dhismihiisa ciidamada booliska Soomaaliya xilkan ayaa loo magacaabay Yaasiin Nuur Khayre oo ku magac dheer Yaasiin Gani maxkamadda gobolka Banaadir oo tixraacaysa warqad ka soo baxday garyaqaanka guud ayaa amartay sida wararku sheegayaan fulinta dhulka iskuulka in la burburiyo oo ay sheeganayaan milkiyadiisa xubno ganacsato ah dowladda Soomaaliya ayaa shalay sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto askartii iyo saraakiishii iyo shakhsiyaadkii kale ee qaybta ka ahaa in la burburiyo iskuulka hoyga Xamar oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir gaar ahaan agagaarka madaxtooyadii hore Cabdiqaasim wasaaradda waxbarashada ayaa iyaduna shaacisay in dowladdu ay qaadatay mas'uuliyad dib u dhis qaybaha laga burburiyo iskuulka hoyga Xamar oo ay kacdoon ballaaran sameeyeen iskuulka ardayda dhiganaysay dowladda Turkiga oo soo faragelinaysa kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya dowladda Turkiga ayaa ka shaqeynaysa sidii dowladaha Soomaaliya iyo Kenya isugu keeni lahayd miiska wada hadalka si loo xalliyo dacwadda badda ee u dhaxaysa labada dal iyadoo dacwadani ay taalo maxkamadda caalamiga ee ICJ wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa booqasho ku imaan doona magaalada Muqdisho iyo Nairobi horaanta bisha soo aadan ee Maarso isagoo kulamo la qaadan doono madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhigiisa Uhuru Kenyatta madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa bilii la soo dhaafay uusan xiriirkoodu wanaagsanayn sidoo kalena waxa ay Soomaaliya u bareertay inay gabi ahaan bajarto cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee kala dhaxeeyay Kenya
sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah madaxweynaha Turkiga mudane Rajab Tayyip Erdogan waxa uu aad u doonayaa in labada dal ay xal nabadeed ka gaaraan dacwadda badda oo ahayd isha ugu weyn ee khilaafka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya u dhaxeeya. geesta kale dowladda Sweden oo soo dhaweysay heshiiskii midowga murashaxiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. dowladda Sweden oo ka mid ah dowladaha taageeraha siiya Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay heshiiska habeen ka hor magaalada Muqdisho ku dhex maray xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo midowga murashaxiinta. wasiirka iskaashiga caalamiga ee Sweden Per Olsson-Frid ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida in ay iska kaashadaan arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka dalka. mudane Per Olsson-Frid oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitterka ayaa si gaar ah baaq ugu diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo haysta dhalashada dalka Sweden, isaga oo sheegay inay muhiim tahay si wadida wadaxaajoodka Soomaaliya. heshiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo midowga murashaxiinta ayaa waxa horay u soo dhaweeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo qaramada midoobe. dhanka kale Joe Biden oo taleefanka kula hadlay dhigiisa Uhuru Kenyatta. madaxweynaha Mareykanka Joseph Biden ayaa taleefanka kula hadlay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka cad ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Biden uu xaqiijiyay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta muhiimadda uu u leeyahay xiriirka Mareykanka iyo Kenya. Biden ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay sida ay Mareykanka uga go'an tahay in uu sii wado in Kenya uu kala shaqeeyo nabadda iyo amniga gobolka, taas oo ay ku jirto marka golaha ammaanka la joogo, taa oo ay Kenya hadda xubin ka tahay. war-saxaafadeedkan lagu sheegay madaxweyne Biden ayaa bogaadiyay kaalinta hogaamineed ee Kenya ee gobolka Geeska Afrika ee dhinacyada la dagaalanka argagixisada, kobcinta dhaqaalaha, wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo horumarinta la joogteyn karo. bal markan Eritrea oo si adag ugu jawaabtay dambiyada dagaal oo dhawaan lagu eedeeyay. dowladda Eritrea ayaa sidii caadadu u ahayd beenisay eedeymo ku saabsan in militarigeeda ka dagaalamayay gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya ay dileen boqolaal qof oo ku sugan magaalada Aksum ee dalkaasi Itoobiya 2 maalmood oo ka tirsan bishii November gudaheeda. warbixin ay soo saartay hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa lagu sheegay in dil wadareed la fuliyay 28 ilaa 29 bishii November sanadii tagtay ee 2020 uu noqon karo fal dambiyeed ka dhan ah bini'aadanimada. hase yeeshee wasiirka warfaafinta Eritrea Yamane Meskel ayaa eedeyntaasi ku tilmaamay mid aan nasal iyo raad midna toona lahayn. Master Meskel ayaa sheegay in la og yahay in xeradaasi dadka ku jiray intoodu badan ba ay yihiin dagaalyahanadii daacad u ahaa xisbiga TPLF-ka ee carray kadib markii lagu eedeeyay in ay xusuuq ba'an ka geysteen magaalada lagu magacaabo Makedra xilligii ugu horeeyay ee uu dagaalku qarxay. Amnesty International hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in warbixinteeda ku saabsan xasuuqa Aksum ay ka diyaarisay waraysiyo ay la yeelatay qaxootiga gobolka Tigray ka tagay ee ku sugan Suudaan, sidoo kalena ay qadka taleefanka ku wareysatay dad badan oo ku sugan magaalada goobjoogna ka ah dhacdooyinka ay gacanta ballaaran ka geysteen ciidamada dalka Eritrea. Mareykanka oo shaaciyay cidda bixisay amarkii lagu qaarijiyay wariye Jamal Khashoggi. warbixin uu shaaciyay sirdoonka Mareykanka ayaa lagu ogaaday in amiirka dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salman uu ansixiyay dilka wariyaha qurbajooga ahaa Jamal Khashoggi sanadii 2018. warbixintan oo uu shaaciyay maamulka madaxweyne Biden ayaa waxa ay tibaaxaysaa in awaamiirkani uu ansixiyay qorshaha in la soo qabto ama la dilo wariyaha uu saldhigiisu yahay wadanka Mareykanka Jamal Khashoggi. waa markii ugu horeysay oo Mareykanka carabka ku adkeeyo magaca amiirka dhaxal sugaha kaasi oo diiday in uu amar ka bixiyay. Khashoggi ayaa la dilay xilli uu booqanayay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. waxaan ogaanay in amiirka dhaxal sugaha ee Sacuudiga Arabiya Maxamed bin Salman uu ansixiyay howlgalkii Istanbul ee Turki si loo soo qabto ama loo dilo wariyaha reer Sacuudi Jamal Khashoggi. warbixintani ka soo baxday xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka Mareykanka ayaa sidaas u tilay. warbixintan ayaa waxa ay taxday 3 sababood oo ay rumaysan tahay in amiirka dhaxal sugaha ay qasab tahay in uu ansixiyo howlgalka lagu dilay laguna qaarijiyay laguna jarjaray hilibkiisa
wariyihii dalkaasi Sacuudi Arabiya ka soo jeeday kuna noolaa dalka Mareykanka ee Jamaal Khashoggi. guntii iyo gabagabadii Ilhaan Cumar oo mooshin cunaqabatayn ah ka gudbisay amiirka Sacuudiga. xildhibaanad Ilhaan Cumar oo kamid ah Congress-ka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in baarlamaanka Mareykanka ay u gudbisay mooshin ka dhan ah amiirka Sacuudi Arabiya Mohammed bin Salman. mooshinkan oo ku aadanaa in cunaqabatayn la saaro amiirka dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Mohammed bin Salman ayaa ka dambeeyay kadib markii CID-da Mareykanka ay xaqiijiyeen in amiirka Sacuudigu lahaa awaamirtii lagu dilay hilibkiisana lagu jarjaray wariye Khashoggi. amiirka Sacuudi Arabiya ayaa dhankiisa beeniyay eedda loo soo jeediyay ah in uu bixiyay amarka lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi oo dilkiisa baaris kala duwan soo maray. saaxiibada qiimaha badan guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Nayrib Somali TV. anigu waxaan ahay Ibrahim Jamuni tan iyo warkankiisa xiga nooli kulante nabaday.